iskaashigii kala jaamac galaad Cali iyo Waaska guud ee beelaha Samaroon Waas Cabdirashiid Waas Roble oo saameyn weyn ku yeeshay gudaha Soomaaliland dhaqdaqaaqyo ciidan oo ka bilowday gobolka Awdal xubno kamid golaha wasiirada ee xukuumadda Muuse Biixi oo maanta ku dhawaaqay inay taageersan yihiin la aragtina yihiin shacabka gobolka Awdal marxaladii ugu adkayd oo haysata Muuse Biixi iyo Soomaaliland oo qarka u saaran inay kala dhaqaaqdo intii soo hadhay saddexdii gobol ee soo haray oo qarka u saaran inay kala dhaqaaqdo bilal dhigay sawirta wasiir Cabdi Cismaan ree Awdal iyo reesor way tigeen oo wanaaga ree Awdalna wadoogtii guuxay anagu guuxa ree Awdal waan la qabnaay idaro haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada dani walba wixii ilaahay badoo yeelay anigu dowladda difaaci maayo maanta runtaan idin sheegayaa حسبنا الدفاع ماي لكن ما حد دفاع يا تريتانك هي ان رشا ياهو بركه قبل تعوض الكل waxaa rabaa inaan halkan ku dul istaago xoogii ugu dambeeyay dhaqaaq ciidan oo ka socda gobolka Awdal shacabka gobolka Awdal oo inta badan waxa weeye in isku raacay inay hubka qaataan lana dagaalamaan isaaq iyo marxaladii ugu adkayd oo xukuumadii Muuse Biixi haysata golahii wasiirada oo ku kala jabay qadiyada gobolka Awdal state iyo ifafaala ka muuqata in gobolka Awdal uu hayo wadadii gobolada SSC ayaan halkan ku dul istaageynaa waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa doodaha iyo sidoo kale to walaaca ay qabaan ummada Soomaaliyeed ee laga qabo damaca Itoobiya ee ay doonayso inay ku qaadato dekedda Saylac iyo siyaabaha looga hortagi karo ayaan halkan ku dul istaagaynaa dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa halgankii SSC iyo sidoo kale to waxyaabaha u hirgalay saddex bilood kadib iyadana waa dul istaagaynaa muuqaalka dul soo gaar like saar oo share garee iyo la wadaag asxaabtiina fogaayo muuqaalka meel dheer ka tura insha Allah ta'ala sidaan wada ogsoonahay baa muddo hadda asbuuc ka soo wareegatay garaad jaamac garaad Cali iyo Waaska guud ee beelaha Samaroon Waas Cabdirashiid Waas Roble ayaa shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya halkaasi waxay kaga dhawaaqeen war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen waxayna ugu baaqeen beelaha isaaq inay iskaga baxaan deegaanada Samaroon qabiil la qabiil ma gumaysan karee maadaama in badan loogu dulqaadanayay isaaq dhibaataynta iyo dulleynta iyo laynta iyo waxa weeye tacadiyooyinka shacabka Samaroon ay ku sameynayaan arintaasi saameyn weyn bay horta ku yeelatay xukuumadda Muuse Biixi isla maalintiiba qeyra bilaabato wada ogsoonaydeen waakiin maalinta ay sidaa ugu baaqeen garaad jaamac iyo waxa weeye Waas Cabdirashiid ay sidaa ku baaqeen bayaankaas ay soo saareen maalintii ku xigtay ba wafti baa la diray oo hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka maamulka Soomaaliland oo boorama tagay oo deegaanada ku soo wareegay oo shirar la yeeshay odayaashii iyo waxgaradkii iyo bulshadii rayidka noocyadooda kala duwanaa waxba laga soo ururiyay tabashooyin oo dadka shacabka markaasi ay soo jeediyeen baa la soo qoray arintaasi waxaa xukuumadda Muuse Biixi ay u haysatay inay ku egtahay oo kaliya dadka shacabka oo markaasi loo saarinayo weliba inuu kicinahayo Waas Cabdirashiid oo markaa wadanka ka maqan oo dhibaato lagu sameeyay oo isku waliba isku daydil ay dabceen in xukuumadda Muuse Biixi ay ku disho ka carro Ilaahay ka badbaadiyay arrimahaas ayaa loo saadinayay lama lahayn xukuumadda dhexdeeda ayaaba qaybo ka mid ah taageersan rabitaanka shacabka gobolka Awdal iyo sida iyagu ay doonayaan iyo kacdoonkan iyo guuxan ka dhextaagan ee Awdal state lama lahayn maanta waaba ku bariyay xukuumadda Muuse Biixi ninkii Muuse Biixi ahaa waaba ku bariyay wasiir ka mid ah wasiiradii uu ugu jeclaa uu ku tumeeyay inay geesiyan yihiin uu ku tumeeyay inay ahaayeen lafdhabarba u yihiin xisbigiisa iyo xukuumaddiisaba ayaa maanta goob munaasabado la iskugu imaaday sidaad maqlayseen baa ka horjeediyay inaan idoor loogu dulqaadanaynin dhibaatada iyo tacadiyooyinka shacabkiisa isla markaana uu la aragti yahay shacabkiisa gobolka Awdal warkaad maqlayseen ninkaad arkayseen waxaa la yidhaahdaa wasiir Cabdi Cismaan dhaga weyne ayaa la yidhaahdaa ninkaasi marka waa xubin ka tirsan wasiirada xukuumadda Muuse Biixi gobolka Awdal buuna ka soo jeeda wuxuu si cad u cadeeyay inaan marna loo dulqaadanaynin isla markaana aan idoor intaa ka badan loogu dulqaadanaynin tacadiyooyinka iyo boobka xukuumaddii iyo wixii la wada lahaa iyagu ay qaateen micnaha idoor markaa ilaa leh waa nimankaa isaaq afarta habrood ee isku baxdaa weeye ama haddii la soo koobo labada magac la baxay ee jeegaan iyo garxajis nimanka la baxay
labadaas oo marka ka hadlaya walow qaar kood iyaga naftirkooda ay sii dulmiyeen oo qaar cabanaya ay jiraan sida hadda garxajis oo kale ay cabanahayaan oo waxba ma haysan ay leeyihiin laakiin markii Soomaalilaanta kaliya beelaha kala la fiiriyo waa la isku qabanayaayo de iyaga baa wixii oo dhan qaatay waaba marka horta ninkii Muuse Biixiyah maanta ku bariyay caawa shir baa ka socday magaalada Hargeysa oo golaha wasiirada qaar ka mid ah la isku yeeray barina shir weyna ayaa lagu baaqo isagana dhici doono waxana looga arinsanayaa ninka wasiirka iyo xukuumadda dhexdeeda baasha ka bilaabatay markii hore darafyada soo maleysay way soo socotay way soo socotay say u soo socotay xukuumadda bay hadda soo dhex fariisatay intii harsanayd xukuumadda ma jirtee intii Muuse Biixiyah uu meesha ku haystay qoqobka hayd أنت بي سوى دح فريسة تهدرنا أو دباتة دي بان لهي دادكو وي أدكيسة وايين واد مقليسان هادا وزير عثمان واد مقليسين دباتة دها انتا كبادان مدل قادان انا دورو اما وحان وضا لهي الميسكا سوى وضا ديگا اما نيو والبا بي سوى اسكوتا شدو دي دنيهيس هاما مشوي دنيس هاما مشو اسلام مركا وسيدا يدي قار كمي دو قراه وزيرا وحان لهي مال لحنو عيدا بي دمعينينو بادك سلاما مصبح ويل كيسيب على الله دولي حدنكا حبسي قوتا حواني دارا وزيرا لأن waxa la wartabkaasi kicay naga daaya Muuse Biixiyah la hadlayo shirka hadda socda ayuu isku yeeray si kastaba ha noqoto shacabka gobolka awdal waa koor la yurur weeye koob la yurur ma la dhigi jiray macnaha waxa weeye diyaar bay hadda u yihiin in ay qadiyadooda iyo midnimadooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda ay u istaagaan oo ay sambeel iyagaba ka yar oo ka taariikh xun inay sii hoos fadhiyaan diyaar uma aha dhaqaaqyo ciidan baa laga deereynayaa gobolka awdal dhalinyaradu hore horin bay isku goosanaysaa hore horin baa la isku urursanayaa goor dhow inay bilaaban doontayna u badan tahay ninkii madaxweynaha u ahaa awdal state oo ninkaa picture-ka halkan ii saaran ee aragtaan qaybtan ii saaran horeyba waxay ilaa maalmihii ugu dambeeyay ninkaas konton sano muun arag wadanka muusan arag gurigu meeshi waagu deganaa konton sano ka hor yaa waxa weeye hadda dabaqyaa shar dhowr iyo toban dabaqa ee weynnimo qurbuun iska jooga gobolka waxba ka warhaynin ayaa bulshadii wareerinaya waa ninka shacabku ay wataan weeye waa madaxweynaha maamul goboleedka ee awdal state ninkaas weeye ninka ay maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada ay saa ugu rifahayeen si kastaba ha noqoto shacabka gobolka awdal ayaga ayay ku xiran tahay inay maamul goboleedkooda ay hirgashadaan sida SSC oo kale oo dowladooda federaalka ay ula hoos tagaan oo ay ka go'aan maamulkan fadhiidka ee khiyaanoolaha ee halka qoys ay haystaan ee waxa weeye ummadii Soomaaliland oo dhan ku wada noolay dhuunta ku dhagay dhuunta ku dhagay waa hadlin ha curin ha fadhiisanin ha istaagin ha dhaqaaqin waxba ha qabsanin maamul kaasa ku riday waa niman kaas isaaq weeye niman kaas isaaq baa saa ku sameeyay SSC waa ka tashadeen guul bayna gaareen maanta ilaahay baa mahadle ilaahay baa ku mahadsan awdal baa dhiman awdal la shacabka waxaan leeyahay dhaqaaqyadiina xoojiya oo waliba inta hadda waliba ka xoogaysanaysaan dhalinyaradu intay isurursato isku tagto oo waxa wixii la sameeyo is abaabushaan ee walbaahinta soo bandhigina ilaa aad tabar yeelataan oo waxa weeye aad nimankan u barbardhigi kartaan maadaama ay ciidamo yar oo baalkii ay haystaan awood ma jirteen laakiin ciidamo haystaan oo dee hubay haystaan is abaabula qadiyadiina waxa weeye u istaaga aqoonsiga dowladda federaalku banaanka inay taala dowladda federaalku midnimo ay raadinaysaa midnimo ayay raadinaysaa 33 sano unbaa la leeyahay war Soomaaliland ay maxaad rabtaan war maxaad rabtaan la lahaa maadaama waxaad rabtaan waxba looga dhaadhicin waayay oo lafihi weli u tiirtiirsan yihiin oo jawaana ku wataan idinku gobonnimaad waxa weeye taariikh ku leedihiin oo calankii idinka aad keenteen ee soo celiseen ayaa waxa weeye weli inay baahan isagaasaad waxa weeye guul iyo gobonnimo ku gaaraysaan ee u istaaga qadiyadiina awdal state meel dhig ku daadanin urxin jir ku daadanina ree awdalow waxba laguma helo maanta gobollada SSC oo dhowr asbuuc ka hor la aqoonsaday oo dowladda federaalku ay ku dhawaaqday waa kuwa ciyaartooyadoodii iyo da'yartoodii waxa weeye Muqdisho iska xaadiriyeen Muqdisho iska xaadiriyeen halkaa bay ka qayb galayaan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada ka qayb galayaan shan maamul goboleed baa hadda waxa weeye gobolka Banaadir baa hadda tagay Puntland baa ka hadhay oo kaliya saasoo kalaad noqonaysaana istaaga oo uwaaskiina
sidii inuu taliyo iyo go'aanka inuu baaqay qaata ayaan leeyahay shacabka gobolka hawdal dhanka kale dooda wali waxa taagan iyo waliba cabsida laga qabo dhanaca Itoobiya ee qaadashada dekedda Saila ama hunguriyeynta qaadasho lama gaarin inayba damaacidaba Itoobiya dekedda hawdal ee dekedda waxaan ka wadaa Saila in Itoobiya damaacidaba dekedda Saila laba arrimood baa u suuragelinaya inay Itoobiya damac u ka galo waa qodobka koowaad ee shacabka gobolka Awdal oo Itoobiya ay isha gelisay inaysan ka hadlayninba oo waxa weeye aad moodid wadaniyadii inayba ka sii suulayso nimankaas waxa weeye dhibaatada ay ku hayeen ee nimankaas ay dhibaatada ku sameeyeen aad mooddidba inay waxa weeye u niyad jabeen oo ay u qalbi jabeen qodobka labaad waxa u sahlay Itoobiya inay damaacido nimankaas waxa weeye een leeydaado een Isaaq ee Muusabiixii uu hoggaamiyo nimanka dhaqaale Itoobiya kaga qaateen na itiraaf dhaqaalana nasi dekedaana qaada la yidhi qorshahan bannaanka la soo dhigi leeyahay mooyana Muusabiixii baa saxiixay waana xaqiiqo Itoobiya waxba iskagamayn hadasheen afkeeda waxa weeye waxba iskamayn soomaalida ma indhaahdeen dhul Soomaaliyeed oo taariikhdiisa iyo waxa weeye xuduudiisa iyo seerkiisa loogiyaan qaadan ma indhaahdeen Muusabiixii baa u saxiixay waana xaqiiqadaasi markay hadda hawshi kacdayna hoos u dhiga baa la yidhi shacabka gobolka Awdal marka waxaan leeyahay wiil wuu dhalanayaa laakiin dhul inoo dhalan mahaye dhulka ha la difaaco Itoobiyana 150 milyan waxba lama wadaagi karno adigoo 700 kun bas ah waxba lama wadaagi kartid dhulkaas waxa weeyaan heshiis iyo kiraysi iyo xoogtoona Itoobiya xoog ayadu warkiiba daaye oo hadda isku soo barbardhigamayso hadda Itoobiya iyadiba kala daadsane laakiin kiro iyo maalgelintoona Itoobiya yaan lala gelin way inaga badan yihiin irid ay inaga soo galaan yaan loo furin shacabka gobolka Awdal arrintaasi hadiidan oo ha ka hor imaadaan.